kusoo dhawaada warka galabnimada aan sida midiga fadlan hadaan ugu cusubta subscribe saar gambeelka furuudaa warka ugu dambeeyay waa galabnimada 4 khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah madaxweynaha Jubbaland oo kulan xasaasi ah la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya isla markaasina jilbaha isla galeen sidoo kale Xasan Sheekh ayuu la kulmay Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo kamid ah madaxda ka qayb galaya shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe ayaa madax kala duwan kulan kula qaatay magaalada Garowe ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madobe ayaa booqasho iyo salaan ugu tagay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hooyga uu ka degan yahay Garowe waxa ayna labada mas'uul ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa doorashada lagu muransan yahay haddii madaxweyne farmaajo uu boobana doorasho gooni ah ay qabsan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa sidoo kale hooyga uu ka degan yahay ku soo booqday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre sidoo kale ah musharax u taagan xilka madaxtinimada isla markaasina xurguf weyn markii hore kala dhaxeysay markii dambana ay noqdeen in isbahaysi labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka uu marayo xilliga kala guurka ah iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa doorashooyinka loo dhan yahay oo la isku raacsan yahay inay dalka ka dhacdo magaalada Garowe waxaa kulamo kala duwan ku qaadanaya qaar ka mid ah madaxda ka qayb galaya shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Garowe oo shalay baaqday waxaana sidoo kale ka soo qayb galay shirkaasi madax ka socda dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedada qaarkood iyo sidoo kale mucaaradka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa halkaasi tagay si kastaba ha ahaatee shalay ayuu baaqday waxaana laga yaabaa inuu maanta shirkaasi mar kale baaqdo farsamo jirta awgeed dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo afhayeen u magacaabay wariye caan ahi Maxamed Ibraahim Macallimo oo shalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay afhayeenka xukuumadda federaalka ayaa ka hadlay xilka cusub ee loo magacaabay kadib war qoraal ahi oo ka soo baxay maanta Macallimo oo ka mid ah bahda warbaahinta dalka sidoo kalena ahaa xoghayaha guud ee ururka isku taga saxaafiyiinta Soomaaliyeed ee FESUG ayaa soo dhaweeyay xilka loo magacaabay isagoo marka hore u mahadceliyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidoo kale wuxuu inta si ku daray in saxaafadda iyo siyaasadda aysan kala fogeyn isla markaasina uu ka shaqeyn doono waajibaadka shaqada loo igmaday waxa uu yiri Macallimo Allah ayaa mahad iska leh waxa aan halkaan si xushmad iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo i magacaabay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo la taliya sare ee warfaafinta waxaan eebba ka baryayaa inuu hawshaasi ii fududeeyo waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii soo dhaweysay magacaabistayda ayuu yiri Macallimo tan iyo 1995-tii waxa aan la shaqeyn jiray ayuu yiri hay'ada caalami ah oo isugu jira kuwa samafal iyo kuwa warbaahinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa marka haddii eebba qadaro inta ka dhiman waqtigayga insha Allah waxa aan ka shaqeyn doonaa dowladnimada ayuu yiri saxaafadda iyo siyaasadda kalama foga oo jaamacadaha qaar sanadaha hore way isla socdaan suxufiyiin badan ayaa ugu dambeyn ku dhamaaday siyaasadda aniguna ka mid baan ahay oo maanta siyaasadda ayaan ku soo dhamaaday ayuu yiri Alla aan ka barino in dalkeena uu inoo nabadeeyo colaad in nagu filan waan soo aragnay insha Allah si wada jir ahi uga shaqeyn doona dalkeena ayuu yiri Allah ayaa badbaado leh ee ha igu sharfo hawsha uu ii magacaabay ra'iisul wasaare Roble insha Allah waan ka soo bixi doonaa ayuu yiri Macallimo si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo waqti yar u harsan tahay ayaa iminka waxa uu magacaabay Macallimo dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka iyo Axmed Madobe oo kulan xasaasi ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa kulamo gaar ah ku yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe kulanka dhexmaray gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa diirada lagu saaray marxaladda uu dalku marayo iyo sidii wadajir loogu saari lahaa loona gaarsiin lahaa jawi xasiloon dalka madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay gudoomiyaha golaha shacabka in muhiim ay tahay ilaalinta xasiloonida dalka loona baahan yahay in laga hortago in dalku galo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni magaalada Garowe ayaa waxaa ku wada sugan madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa ka qayb galay shirka madasha aragti wadaaga sanadlaha ah ee halkaasi maanta ka furmaya si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa shalay baaqday waxaa laga yaabaa maanta inuu sidoo kale baaqdo maadaama lagu waday inuu maanta furmo madaxda ayaa gooni gooni isku arkaya isla markaasina waxaa la arkayay sawir ay isla galeen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Guuleed Mahdi oo ah ninka soo dirsaday madaxweyne farmaajo isla markaasina mashiinka u qaabilsan filla Soomaaliya shirkaasi si kastaba ha ahaatee shirkaasi goorta furmo iyo waxyaabihii ka soo baxay dib ayaad ka daawan doontaan calansida media fadlan nala joog
xog xasaasi ah mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya oo loo diiday inay adeegsadaan waddada hormarta filla Soomaaliya isla markaasina farmaajo Fahd Yaasin ayaa gabi ahaanba gawaarida mucaaradka mamnuucay. Xubnaha mucaaradka ku ah dawladda federaalka Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan waddada ku diidsan madaxtooyada Soomaaliya ee kilomitir eber ilaa kilomitir afar ee magaalada Muqdisho ila ku dhow laamaha amniga madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in amarkani uu jiro kana soo baxay agaasimaha hay'adda nabadsugidda Fahd Yaasin Xaaji Daahiri madaxweyne farmaajo. Xubno ka tirsan mucaaradka gaar ahaan kuwooda ugu miisaanka culus oo laga celiyay waddada hormarta madaxtooyada ayaa hadda adeegsanaya waddo kale oo ku dhow taas oo geynaysa Leedo ilaa deegaano kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa hadda deegaansanaya agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho halkaas oo si weyn loo ilaaliyo. Madaxweyne farmaajiye Fahd Yaasin ayaa looga digay in ay dalka ku celiyaan 1991-gii xilli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda isla markaasina filla Soomaaliya gebi ahaanba 900% ay ku kacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ama siyaasiyiinta ugu culus dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajiye Fahd Yaasin ayaa waxa ay doonayaan inay filla Soomaaliya gudaheeda wax walba ay ku sameeyaan dalka haddii uu burburayana ee wax naxdin ahay ka muujinaynin. Dhinaca kale madaxda rugda ganacsiga oo ku gacan seeray sharci darana ku tilmaamay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka rugda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay tallaabadii ay ku kala dirtay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya kadib kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa shalay kala dirtay maamulkii rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxayna si ku meel gaar ahi loo magacaabay xubno kala matalaya shirkadaha waaweyn ee dalka. Shantii sano mar ayaa la doortaa hoggaanka sare ee maamulka rugta ganacsiga waxaana doorta ganacsato wasaaraddu goobjoog ayay ka noqotay wasiirka waa uu ku degdegay warqadda ka soo baxday xafiiska ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdi Abshir Dhoore ayaa sheegay in wax lala yaabo uu yahay warka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga. Waa nasiib darro in sanad kasta aan ka jawaabno warqad uu soo saaray wasiir aan 3 bilood shaqaynin. Waa culays cusub oo sharci ahay waxaana ka codsanaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha in arrinkaasi dhab ahi loo baaro oo la raadiyo waxa wasiirku ku sababay tallaabadaasi. Foosho xun waa markii 3aad oo rugta ganacsiga sidaan oo kale loola dhaqmay, ayuu yiri Cabdi Abshir Dhoore. Wareegtadii lagu kala diray xubnaha ee ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga ayaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud loogu magacaabay guddoomiyaha rugta, halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socday Samtel iyo Almoha General sida ay u kala horeeyaan laga dhigay guddoomiye ku-xigeenno. Maamulkan oo ah mid ku meel gaar ahi ayaa loo qabtay inay muddo 6 cisho ku qabtaan doorasho. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday go'aan ku saabsan ciyaartoydii la dhaawacay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in falkii lagula kacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed uu ahaa mid si ula kac ahi loo sameeyey isla markaasna la wada ogaa. Shir jaraa'id oo warbaahintu qabtay ayuu ku sheegay in arrintani kaliya ay ahayn mid u gaar ahay ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed, waxaana uu dalbaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Waxa uu wasiirka hadalkiisa intaasi ku sii daray in haddii aan wax laga qabanin in aysan ka qaybgeli doonin koob ay martigelinayso gobolka Banaadir, sidoo kalena Muqdisho ka saari doonaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee ka ciyaarta gobolka Banaadir, ayuu yiri wasiirka. Kadib markii ciyaartoydii darad lagu dhaawacay markii ay ciyaartii dhammaatay isla markaasina gebi ahaanba la jijibiyey ayay ka caroodeen reer Koonfur Galbeed.